مشرح أحمد حوينا حسب جم محافظ كي كل مية موسى بيحي عبدي يوفت يوه جامين يوه هبي إن مدي حلي سو قريب مقالة ما تحدث قبل كسنة جا عرقابو أي ساكة تجريش حسب جاسي مقالة دا عرقابو كلا قيب قلي إسوسو بحودي مالنتي اللي حادي ولا الله حسب جاسي تجريش حسب حاكم كي كل مية وصبح نمدي هري مانتا إسجا كلا يمي حافظة مقالة دا عرقابو يجو كتشين قارن أستان تعالى كحسب جا كل مية أي وحي آخر كيس وقصو بيشوبتين بيرت حرية دا مقالة دا عرقابو هالكاسيو تجريش أوجو rainbow oo kala hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaaga xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga madax dhaqameed iyo xubno kale oo tira badan gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murash Axmed Xaweena Musabbi Cabdi iyo waftiga ballaaran oo hoggaaminayo ee heer kasta bale waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag iyo degmada Xeergaabo waxaan leenahay madax weyn soo dhawow soo dhawow soo dhawow aanu ku salaamanaa salaan kadib وهذا ركتام مدن مدحوين غير ارقام غير سنك كل مية وهي ما انت كل مية وهي وهذا الكيسا ان رتك وهذا الكيسا ما حبابين غير قمري هذيك وهي وحوهي وافرتين وابا القدينا ديارنا وعونهاي قدومي هدانونهاي غير سنك ديار وحنقكو عن inaan codka ku siino wiil iyo wiil wiil iyo gabadh iyo hawa intayaduba waa ugu guuranayna beertan waxa weeye inoona keenay guddoomiyihii xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu markhaanti ka yahay inaan ugu heeganahay oo dooranay inaan ugu ridno Muuse Biixi ha guuleysto Muuse Biixi ha guuleysto xisbiga kulmiye ha guuleysto codka ugu badan ha helo inta waa ku guuleysanaysa way muuqataa sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland xildhibaano iyo masuuliyiin kale xisbiga mucaaradka ay wadani maanta waxa weeyaan xisbi iskaraaba waxa ku ururay waxa laalay iyo wixii ku fashilmay shaqo qaran iyo mitixaabinta Soomaaliland iyagana waxaan leeyahay fashiluu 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 nin dardar cusub qaba oo dhiig cusub galiya oo kaliya juhdi cusub kaliya qaranka Soomaaliland kaasoo ah Muuse Biixi Cabdi anigu waan ku hambalyeynayaa haddii wax maqnaayeen waa nagaas muujino keenay waxay noo ballanay in Muuse Biixi Cabdi la doorto xisbiga wadani waxay yidhaahdeen dadka waa iibsanaynaa waa for sale bay yidhaahdeen xaashaa lillaah shacbiga Soomaaliland karaama ay leeyihiin kulmiye karaamo u qaba dad la iibsan karo maaha beri waxa maqaseen beri cabdilaahi cukusa idaacadda qur-aanka sameeyey soo maaha bembe waxa sameeyey madaxweynaha xirsi baa wadada sameeyeyna waa maqaseen bembe waxa sameeyey madaxweynaha cali maraaxaan baa ka dambeeyaa maqaseen bembe waxa sameeyey madaxweynaha madaxweyneena Muuse Biixi wixii ka dhinaa buu garanayaa gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay musharax madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo shacabka reer Sanaag halkaasii ku weydiistay codkooda anigu murashax ahaan gaar ahaan waxaan miisaanka saaraya gobollada Sool iyo Sanaag bari oo muddo 28 sannadood ah aan weli qalbigoodii calooshooda aada ugu furnay Soomaaliland barkood qaarna weli ka walaacsan yihiin oo ay u qabaan dowladda cid gaari dhisata oo looga horreeyey waxaanu doonaynaa inay ka mid noqdaan oy taladooda iyo cududooda iyo caqligooda ku soo kordhiyaan anigu haddii aan murashax ahaan ku soo baxo doorashada reer Sanaag dhex baan u ahdo aniga waxba ma fahaan reer Sanaag waxa alle waxa naga dhexeeyo oo isku riixaynaa ma jiro waayo dadka wadaga had iyo jeer waxbay kala sheegtaan waxba isku riixriixaan war daaru reer Sanaag dhex baan horsaydeenahay walaalayaal waxaynu Soomaali ku dhisaynaa oo wax ku qabsan karaynaa iyadoo labadii Soomaaliyeed ee midoobo midalba gaarkeeda loo soo dhiso Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.